ku xidhnow badda cas 24 TV. dayraha la waayiyo daydadan daruurayn dabaylaha xagaasida damqashadu halkay taal dagaankeenni weeye haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynayn miyaan cidi dareemayn dadweynow ma ogtihiin abaar daran baa jirto dad iyo duunyaba hesho waagii dabadheer ka xune dib ayaan wax loo dhigan xalay oo dhan waad soo socoteen anagu saas laga xalay anagu soo soconay geedi dheer baan soo galay hawshii kale waan sugaysaa in ka qaar hawl baan sugaysaa in waxa la yiraahdo wax la raajaara kuma samo hawsha waxba in lagu raajin mayno waayahay halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan gargaara lughaya xeebta gurmadkii u horeeyay ee gargaarka aynu dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys walka waxaan jeclaa inaad iga gudoontaan ilaahay ba mahadle بعد ما هذا إلهي وحن آديات نسوا دويننا وما هنقينا وفدنا علوس وحويا كيمة كول قوضل وهو جامني برصة كول قوضل يوحويا وفدي آدكي وقيمها بدن كيمة دي منطقة نضيق راشي كانوا سدا كيمة دي دولة أول على هاي شقيقة هاي جيبوتي جمهورية جيبوتي آديات ينسوا دويننا وهجامينيو كورنيل محمد جامع وحنو لeenahay waxay noo sideen iyagaba waxa weeyaan waan soo dhaweynayna aad iyo aad baan u soo dhaweynayna ku faraxsanahay maadaama waxa weeyaan maxay mataqaanaa ay keeneen ay u soo damqadeen dadkooga iyo dalkooga iyo waxa mataqaanaa aad iyo aad baan soo dhaweynayna salaamaya madaxda sharafta leh maamulka gobolka awdal iyo wafdiga culis deeqda waxa weeyaan qiimaha badan loo siday looga soo gurmaday dalka Djibouti waxa weeyaan deeqdan aad iyo aad bay waxa weeyaan wax uga qaban kartaa baahidii ka jirtay deegaanka waana wax maanta aad iyo aad loogu baahnaa dalka Djibouti aynu jaarka nahay aynu walaalaha nahayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa deeqda gurmadka tii ugu horeysay waxa weeyaan wax ka tari kartaa deegaankan aynu maanta joogno ruuxaantiina waxa weeyaan meelo badan oo aan la gaarsiin oo na deeqii hore gaadhin ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo waana wax muhiim u ah deegaankii waxa kale oo aad u soo dhaweynaynaa Cornel Maxamed Jaamac oo mar walba u heelan deegaankiisa inuu meelaha ugu darana waliba waxay ahayd mid leeyahay horta ummadda degmaday
shacbiga degmadow lama arag iyaad samayseen kastoo dee sababta wax ilaahay qadaray loo nisbeeyey waad jiitanteen haddana fursad buu idin siiyey siday istikfaar iyo ilaahu naga dhafaad u noqon lahaydeen qalbigiinnii baa liqi waayey si uu idiin liqsiyuu ilaahay tani u keenay lama maqal weeyi tani waxaan idin leeyahay ilaahay u toobad keena qof waxaad isku tihiin qof keliya laba qof ma hidina qof keliya jiir saa isku jiidanay amba waa seedi amba waa abti amba waa mandha amba waa macoy waa waslad sidaa isku jiidanaysaa tiin ilaahayna u noqda ilaahayna u noqda la yimaada duco iyo istikfaar la yimaada dadka shacbiga mas-uuliyiintan ilaahay idinkuna darajo dan gooniya ku doonis allah idinkama soco inaad ka daysaan haddee degmada oo sidaad u hadlaysaan qalbigiina ay ka soo godo ina dadka ay wax wada dhashay yahay oo ina laba qof ahayn sidaad u hadlaysiin carabkiina calooshiina allah iswaafajiyo ayaan idinkana idin lehay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelow dadka halkaa joogay laa shukri cala alwaajib bay carabtu tidhaa dee wax kugu waajibaha shukri lagaaga celiyahay mama banaana iyay carabtu tidhaa baa lii waxa weeyaan halkan waajib baa kaa saaray muqadasa maaha mar iyo laba iyo saddex intaad nooshahay ead wax qaban karayso inaad sidaad halkaa noogu dadaalaysa halka noogu dadaasho ayay kaa weydiisanayaan oo waajib kaa saaran yahay halka aan maanta aan joogno maanta waxaad nooga soo gurmateen aafo ilaahay ummaddan uu ku habsiiyey oo daadad iyo duufaanno watay iyaad nooga soo gurmateen tii u horraysay maahin bil ka hor bay ahayd abaar baan haysay 45 baabuur baa jamhuuriyadda Jabuuti lanoga soo diray xusuusteediina weli way nagu sii taallaa intii u dambaysana daadadka naga qaaday way noo sii qoyanayeen way noo sii yaaleen taasi waxay caddaynaysaa hamiyadda walaaltinimada ku dheexan wada dhalashada ku dheexan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Jabuutiba ay u hayaan ummadda reer Soomaaliland ay hayaan bay taasi muujinaysaa rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam marka hore ilaahay baa mahad iskale isku keenay maanta goobtani nawa caafimaad qabna bishii rabadaana ku guda jirna marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga ka socda jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminaya Korneyl Maxamed Jaamac taliyaha ciidamada madaxtooyada oo runtii gargaarkii ugu qiimaha badnaa maanta sida waxa uu gargaarada kale ka qiimaha badan yahay waxa weeyaan gaadiidka sida oo gaadiid goob walba lagu aamini karo hadday badig soo gashay iyo haddii uu daad soo galayba gaadiid meel walba geyn kara uu yahay runtii waxaan iskula rafaadsanayn ilaa maalintii ay dhacday dhibaatadu ilaa maanta gaadiidka wax lagu rarayay wuxuu ahaa gaadiid goobaha banka aan geli karaynin adigoo haya raashinkii iyaana u geyn karayn qofkii baahnaa waxaan leenahay sida idinka iyo hantidiinnii gaadiidkiinnii ciidankiinnii aad hawshaa uga soo qayb qaadateen ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leenahay aad iyo aad madaxweyne u mahadsan tahay gargaarkaagii una soo gaadhay waxaan rajaynaynaa in wax badan inuu tari doono maaha markii horeysay markii labaad maaha 100 jeer ka badan markastoo dhibaato ay dhacdo Jabuuti waa goobaha ugu horeeya ee gargaarku naga soo gaadho taasna waa wada dhalashada iyo walaaltinimada waxaan leenahay inta calfata gargaarkaasna ilaahay ka sii maxadanay waxaan caafimaad ugu siyaadiyo
kuwa ay kaga haraan dhibaatadan allaha ka dhigo runtii maanta dadkan ay dhibaatada ku dhacday dee abaar haddeed ma joogaan laakiin barwaaqadiina xoolaa u daaqa ma hayaan oo waa dhibaato kaloo iyadna meesha taala waxaan leenahay madaxweynaha fariinku ugu dhiibaynaa madaxweyne gargaarkii raashinkuuna soo gaadhay mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaa sugaynaa waxaanan kaa sugaynaa dib u xoolayn inaad noo samayso waxaad noo awoodo barasaabka gobolka awdal iyo maayarka booramana runti socod dheer bay soo galeen aad baad u mahadsantihiin howlahan gargaarkana aad bay uga qayb qaateen waxaan leenahay aad iyo aad baad barasaab mahadsan tahay runtii xagga jideedkuna dhibaatada ugu badan ayay nagu hayeen laakiin barasaabkaynu ka sugaynaa bal arrintaana wixii xal nabi wasallam awalin ilaahay baan mahadle ilaahay islaamnimada iyo garashada inoogu nimceeyay ayaa mahadle mahad ilaahay ka sokow waxaan halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay oo ugu horeeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga imika uu hogaaminayo ee halkan deeqda soo gaarsiiyay Korneel Maxamed Jaamac iyo dhammaan xukuumadda iyo shacbigeedaba waxaan ku hambalyeeynaa ama aan ugu ducaynaynaa sidii walaalahooda mar walba ugu soo gurmanayaan maaha markii koowaad markii labaad markii saddexaad maaha midnaba dadkani Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah ehel ah ab ah sinaba aan ku kala maarmin ta keentay marka gurmadka degdega ah inay keentay inta ku jiro kuma soo dhaafo inta ku jiro kuma soo dhaafay waa walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo ehelka weeyaan runtii deeqda dawladda Jabuuti ku soo deeqday aad baan uga mahad celinaynaa haddaan mas'uuliyiintii nahay runtii waa mid loo baahnaa waa mid saacadii loo baahnaa soo gaadhay wad arkayseen gurmad markii la geli kari waayay log haya cidii ugu horeysay jawaab ka bixisay warbixin ka keentay waxay ahayd xukuumadda Jabuuti taasi waxa keentay waxa weey walaaltinimada iyo dhalashada ninku la dhashay umba ku damqadade marka aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cida deeqda in soo gaarsiyo Korneel Maxamed Jaamac ugu horeeyo runtii iyo shacbiga reer Jabuuti aan walaalaha nahayba waan u mahad celinaynaa deeqdana waan ka gudoonay 100% waxaan leenahay walaaltinimadu waa mid inaga dhaxaysa ilaahay bayna wada dhaliyay sidaasana aad noogu soo gurmaysaan mar walba waan ka mahad celinaynaa deeqdiina waan gudoonay laakiin anigu barasaab ahaan muddadii yareedii aan joogay malaa 3 bilood 4 bilood aan dhameyn baan joogaa waa deeqdii labaad ee aan anigu gudoomo gobolkan ee Jabuuti soo dirtay iyo madaxweynaheedu aad baan uga mahad celinay waxa inta dheereed waa runee say odayaashu sheegeen 2 saacadood baa markii uu duufaanku dhacay lala meesha la yiraahdo Lughaya way ka baxsanayd khadka adduunkaba waxa helay diyaaradii ay soo dirtay dawladda Jabuuti iyo madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyada ayaa lagu ogaaday wax nool iyo wax dhinta iyo inay jirto inay weli nooshahay iyo inaan wax ku noolayn bayada ayaa ugu horeysay wixii ugu horeeyay lagu ogaaday waxa weeye taariikh cad oo qoran maanta waxa dheer sida la wada sheegay halkan gargaar ka hoosow wax gaadiida oo marayay ma jirin annaga markii la noo qeylo keenay runtii cagafyadii way soo socdaan laakiin waxa naga soo horeeyay gaadiidkii four wheel drive ka ahaa ama DMX ka ahaa ee ka yimi Jabuuti ee raashinka sitay oo maanta meelo badan oo aan la mari kareynin aanu halkan uga dirayno ka qaybinayno tagaya jidkaana soo maray waan mahadnaqaynaa ninkan bilaada ka mahadnaqayni ilaahay saabuurtay oo mahadnaqay waanu mahadnaqaynaa xukuumadda Jabuuti ee xiyaalka ah ee madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay maantii horena madaxweynaha ayaa halka kaga qudbadeeyay waa intaanu isu jiraa iyo sidaanu wax isugu nahay baaqolada Jabuutina noogu soo gurbatay ama dawladda Jabuuti noogu soo gurmatay gurmadkiina waa ka kii labaadna way soo direen
qolo kalena dawladdii kale Soomaaliyeed xagga kalena xigtayna xabad baan ugu garaacsan iyadoo duufaanadu nagu dhaceen rabadaan ay tahay runtii waa waxaanu sunahay mar labaad baan ku celinay mar saddexaad waa dadaan wax sunahay wadal jaarnimada ka soko aan noo damqanaya anna sidaas leeg baan ugu damqanaynaa dawladiyo dadweynaba isku duubni iyo talo